maadaama aan ka soo jeedo beelaha waqooyi ee hartiga oo aanu derisnahay dadkan isaaqa baa waxay weydiiyeen hadii uu gorso su'aal maxaa taariikhda ka haysaa in maaragtay isaaqu yuhuuda jecel yihiin ama ay xiriir la leeyihiin oo dad fara badan oo iyaga ka mid ah hadii gor la arkay iyaga oo u dhololaya xagga maaragtay yuhuudda iyo waxyaala noocaas marka su-aashaasa in badan la weydiiyey marka waxaan rabaa su-aasha inaan ka hadlo waxaan ku ogahay in sha allahu waan rabaa inaan ka sheego arrinta yuhuudnimada haddaynu ka bilowno horta waxbaa ka jira laakiin runtii iyaga laftigoodu wax fara badan kama oga waxaana ka cudur daaranayaa horta soomaalidu sideedaba inkastoo meel degan ama qolo kastoo meel degan laba kooxood bay u kala baxdaa marka taariikhda la dirsayo waa in waa galti iyo guri marka horta halkaa inaad ogaataan oo markaan leenahay isaaqu dee yuhuudna ma wada aha soomaalina way ku dhex jirtaa minaha maaratay marka iyaga laftigooda waxay isugu jiraan dee galti iyo guri in dee yuhuud ka soo jeeda iyo in dee soomaali ka soo jeeda dadku way isdhex galeen minaha maaratay marka reer kastoo soomaaliyeedna kuma eeraysno oo dee dadku isdhex geli jireen oo waa guurguuri jireen oo meel kasta bagcad kastoo soomaaliya ama bar kastoo soomaaliya ku taalla ama geyiga soomaaliya ku taalla way leedahay galtigaas iyo guriga way leedahay ama reer kastoo soomaaliyeed waa laga helaya marka horta saa waa inaad minaha dareensanaataan laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadlo arrintan yuhuudinimadu xaggee inay ka soo gashay ama seebay ku timi minaha maaragtay baan rabnaa inaan xoogga saaro iyagoo aan ognahay inay isaaqu galti iyo guriba leeyihiin labadaba inay leeyihiin inay ka kooban yihiin aan ognahay laakiin inta yuhuudinimadii xaggee bay ka timi aan rabnaa inaan xoogga saaro ka hadlo waxaa weeye isaaqu waxaa la yidhahaa isxaaqiyiin baa la yidhahdaa nimanka falastiin baynu walaalana waayahay horta marka ugu horeysa laba wax dad fara badanoo dee miidiyadood ku aragteen ka hadlaya yuhuudda waa jecellahay yuhuudda waa sidatan dhinacigaa laftigiisu 1995 warqad buu qoray uu yuhuudda u qoray warqadaasi shan bog bay ahayd way dheerayd waana la heli karayaa way taala oo youtubekii way ku jirtaa ma ogtahay waxaan leeyahay minaa googlka waa laga helayaa ka warqada laba eri baan ka soo qaadanayaa laba wax baan ka soo qaadanayaa wuxuu yidhi oo warqadiisa waxa ku qoray innaga buu yidhi xidhiirkeenna ama maaragtay relationshipkeennu wuxuu jiray islaamka ka hor marka wuxuu qoray before advent of islam buu qoray minaha maaragtay inuu xidhiirkeennu jiray islaamka ka hor buu qoray minaha maaragtay wuxuu kaloo warqadda ku qoray dhaqankiinnu wuxuu yaallaa guryahayaga warqaday ku qorayd minaha maaragtay anugu ma oran lakin warqaday ku qorayd kaawan soo qaadanaya waxaa kaloo jirtay 2010 anoo maalin websaytada iskaga jira waxaan arkay nin sita magaca garyaqaan oo dabcan kolle isaaq buu ahaa ayaa wuxuu yidhi yuhuudda waa jecelahay inagu yuhuud baynu nahay wax noocaasu ka hadlaya minaha maaragtay marka qoraalkiisiba sii dabagalay waxaan moodayay nin wax ogoo ad waxoogaa markaan sii dabagalay waxaan arkay inuu iska sheeganaya inuusan wax badan ogeyn baan arkay marka berigaasna waxaan bilaabay qoraal ah ama xogoruurina horta ereyga yuhuudinimadu xagguu ka yimi oo nimankan ka soo galaa dabeedna dad fara badan xog fara badan baan ururiyey dabagal dheer baan sameeyey xogtii markaan soo ururiyeysana inay noqoto horta ugu horeyn taariikhda miilaadigu markay ahayd 520 waa soo bixidii nebi maxamed 50 ka hor waxaa duntay boqortooyadii masar yeman ka jirtay ee la oran jiray ximya ayaa duntay boqortooyadaasina waxay ahayd tii ka soo jeeday nebi suleymaan iyo balkiisa boqortooyadii sabe ee hore haraageedii buu ahaa marka boqortooyadan ximya la yidhaahdo dadka u talin jiray inta badan yuhuud bay ahaayeen waa boqortooyada dee asxaabulkhuduud iyo kusoo bixin kuwa godka dadka u qodi jiray ee ku shidi jiray bay ahayd moogtahay oo kristanka iyo wixii diin haysta iyo aad bay ula dagaalami jireen moogtahay marka boqortooyadaas waxaa dumeeyey ninkii abraha la oran jiray oo gobolka tigreega ba waxaa ka dhacday boqorkii haystay baa dhintay marka boqorkaas laba wiil buu lahaa labada wiil mid waxaa la oran jiray istabeeha midna waxaa la oran jiray abraha marka markii mataanay ahaayeen oo markii hooyadu ay dhashay istabeeha soo horbaxay marka markii aabahood dhintay boqortooyadii istabeeha loo sharxay markaasaa la yidhi abrahana yidhi daana xaggee lay geynaya markaasaa la yeman baa lagu qabanaya saasi marka tigreega iyo amxaaradu ugu soo duuleen gobolka yeman boqortooyadii ximya bay dumiyeen
كبركي بقولتي الحين بالدنيا يهود باو بدنا يموتها يهودي وحوي سوق حضي حياه عن سومالي دي بربرة أيه سوق حضي يهود هذا مركب هالك وحوي قوتي من ده سومالي وهو دي خير بديه وفربضانه لكن حياه هنا جناسي حولها أيه أيكو كله بدشان وجناسي عربنا قوتي انت ما دوا ومركب حولها أيه سوق جاي ملها كيانا يقولون دارك أيه كباها أيه وحوي باين ليه قاتم بكتشري لما كيو حالك انت كم بدود اسكو حوار لغتا بورتوي سمايستين مركا بورتوي دا سومالدو waxay u taqaanaa bucur bacayr ay sumaaldu u taqaanaa laakiin magu bucur bacayr ma aheen waa balcan bin bacur weeye laakiin soomaalida kari weeydo markaas sumaaldu bucur bacayr u bixiyo balcan bin bacur waxa uu ninkii naaqtu fidnaysay xilligii nabi muuse oo ismuul aadam ka yaqaan nabi waha oo suuratu al-a'raf ka sheekeynaysa mathaluhu kamathali al-kalb ay ka sheekeynaysa buu ninkaas u aha marka بغوتيداس waxay loo baxeen balcan bin baacuur bay loo baxeen laakiin Soomaalidu bucuur bacay bay u taqaanay ninkaas bogortay halka ka sameysay bogortayda markaa halka ka sameysay xeebahaas iyo dhulkaas oo dhane ilaa Hargeysa wixii ka soo raganay ilaa xeebaha xiisimay wixii guban u rogan oo isaga ka talin jiray marka wuxuu soo rogay oo xeel uu soo rogay waxa kamid ahaa in ninka soo Soomaaliyo guursada gabadha habe uu soo hayo inuu gabadha soo hayo 17 boqor soo haysto marka Soomaalidu dad dhaqan adag bay haydo de boqortooyadina boqortooy ka adkaatay bay noqoto de nimanka waa la hay Soomaali waa la haystay marka arur badan baasa ku dhalatay marka aruurtiisa ku dhalatay oo dhan badan ama magac hooye aabe lama siin jiray laakiin waxa la siin jiray magac habreed marka hadda laakiin reer Soomaaliyeed oo magac habreed wata macnaheedu waxa weeye aabihii baa la diidan yahay oo aan maaratay la garanayn inaa ma saasi marka ku bixeen habruu minaa maaratay qaabkay ku bixeen saasi ahay marka arurtaas way bateen taariikhdu markay soo gaadhay waxaan oran karnaa marka waxay ahayd 521 boqortooyadan soo bilaabantay markay la soo gaadhay 800 ilaa 900 intii u dhaxaysay waa tii Sheikh Yusuf al-Kawneyn soo ciidan wato galbeedka iyo dunida soo dhan u qabsaday marka Sheikh Yusuf al-Kawneyn baa bucur bacayr dilay waana marka uu xukumayo magta samaya aruuri marka waxa la yidhaahdo Soomaalida lagu kala daro aruuri gabdhuhu dhaleen saasi marka aruuraha Soomaalida lagu kala daray waa la qaybiyay marka waxa weeye asalka macnaha maartay yahuudnimadu halkaasuna ka soo galay minaha maartay intii ugu badnayd ee maartay aruurta yahuudda ahina reerkaas Isaaq la yiraahdo ayay ku jiraan hadii la yiraahdo daliilkeen daliilku waa cadiyaa tusaalahaan oo kale marka soomaalida magacyada ay la baxanaad fiirisid inay islaamka ka soo jeeda inayna dhaqanka soomaalida ka soo jeeda inayna waxay ka soo jeeda waa magacyada asli yuhuud ay la bixi jiray oo hadda tusaalahaan oo kale magacyada muuse iyo yuusuf iyo kooshin iyo kaahin iyo raabi iyo waa magacyo yuhuudeed reer soomaaliyeed oo geyiga soomaaliya degan oo magaca raabi la baxa ma jiro ilaa aan isaaq ahay ma jiro isaaq keliya la baxa waxa kaloo la mid ah kooshin kaahin ereyada ay la baxaan bay ka mid tahay magacyada haddaadna u fiirsatid magacyada aslul yuhuud ah waxa qubucu ah Hargeysa ba asal waa Hargeysa ka faafaan iminka haddaad Hargeysa ka soo dhaqaaqdid oo aad koonfur u dhaqaaqdid waxaaba laga markaad gaalka ciyaar dhaaftiinaad magaca Muuse uu sii yaraado aad ka baxdid ba ama Yuusuf uu yaraado aad ka baxdid baa dhici karaysa meesha markaad kursi u aadina magaca Yuusuf marka meesha magacyadu ka faafaan asl yuhuudka oo dadada Cabdiraxmaan iyo Mustafa iyo Axmed iyo Maxamuud iyo magacyo asl carab magacyada Wasame Samatar Geedi Wacays Duran waa magacyo asl Soomaaliya moogta laakiin magac sida Ayub Yunis ee hadii baad arkeed leeyahay Yuusuf Haaruun ee Kooshin Rabi waa magacyo asl yuhuudan inaa ma aragtay waa la bixi karaa qofka dhib malaha oo nabi anbiyaaba loo oran jiray anbiyaadu la bixi karaa moogta oo ma diidayno inaa maarad laakiin waxaan ka hadlaynaa dii dhaqan ahaan meesha ka soo jeedaan oo magacyadu dii dhaqanbi ila dhaqanbi ku salaysay meelba ka soo jeedaan marka magacyada ka soo jeeda dhaqanka yuhuuda ama anbiyaaha la oran jiray ama yaan la oranina asalkooda Hargeysa ka faafaan hadaa Hargeysa ka durugtid magacyadu waa si yaraanayaan waxa jira magacyo aanay Soomaalidu laba bixinba laakiin Hargeysa iyo arra isaaq lagala baxo baa jira sida raabi kaahin kooshin yuunis waa magacyada ugu faraha badan iyagu ay la baxaan ana maartay ayay ka mid yihiin marka yuhuudinimadu marka halkaas ka soo jeeda
أنت عمرك كل يران ميني هنمرني يا أنت كله